anigu waa xildhibaan Sadiiq Warfa, xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, dhacdadii degmada Hilwaa X-Control balcad shalay ka dhacday oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba galabsan dhib lagu geystay, waxaan rabnaa falkaas inaan mataqaanaa cambaareyno oo runtii aan nahay arrin aad iyo aad uga xunnahay. Aanu u direyno in si degdeg ah looga soo jawaabo. Sidaa la socotiin, AMISOM dalka waxay ku joogaan UN mandate ay ku joogaan heshiis la yiraahdo SOMA oo ah mataqaanaa Status Force Agreement ayay ku joogaan dalka. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye guddigeena difaaca annaga ayaa mataqaanaa arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeena ayaa shaqo ku leh. Arrintan kulley guddigeena way ka fariisan doonaan, waana baari doonaa, waxaana rajayn doonaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqa. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkooda u muujino. Waxa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis maaha. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaallay u hoggaansamaan weeye. In mataqaanaa shacab Soomaaliyeed si qalad ah loo laayo wax aan qaadan karna maaha. Golaha shacabkana wuu ka dhidhin doonaa, guddiga difaaca oo shaqo kulena way ka fariisan doonaan arrintan, wayna ka hadli doonaan. Insha allahu tacala waxaan rajayn doonaa in sida guddiga daqsaha badan ay looga jawaabo oo looga baxsho mataqaanaa warbixin mataqaanaa qancisa dadka dhibka loo geystay. Waa runtaa ciidamada AMISOM waxay ku joogaan dalkeenna in badan iyagoo difaacaya oo ciidamada Soomaaliya la howlgala, laakiin shacab la laayaa wax loo dulqaadan kara maa. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed, waana ka xunnaa, waana ka dhidhinaa arrintan. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay iyagana muujiyaan degganaansho, ay ku kalsoonaadaan hay-adaha dowliga ah. Xukuumadda guddi ayaa magacaawday anaga guddigeena difaaca oo korjoogteynta leh, shaqo ayaana leenahay. Marka inaad ku kalsoonaatiin dowladdiinna oo arrintan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay iyo qoysaskoodana, anoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan u diriyaa tacsi in Ilaahay dadkaas u naxariisto, dowladoodii inay ku kalsoonaadaan arrintan ay lagala hadli doono, AMISOM inay ka jawaab ka bixi doonto. Ku kalsoonaada dowladdiina aad iyo aad ugu xubnahay, Ilaahay u naxariisto. Dowladduna shaqadeeda ayay qabsan doontaa hay-adaha dastuuriga ah, hadduu noqon lahaa guddiga difaaca golaha shacabka, iyo hadday noqon lahaa xukuumadda oo sheegtay in guddiga magacaabay. Aad u mahadsantihiin.